dad nala soo xiriiray xalay iyo goboladaas ka soo jeeda burco iyo ya waxay ka sheekeynayeen dadka meesha lagu soo ururiyay qaar badan oo kamid ah inay ahaayeen dad aan waxba kale ogeyn oo xoolo dhaqato xoolo intay dhaafeen lagu yiri mushahar baa helaysan noloshiba meesha ay ka gashay laakiin hadii ay mar dambe muuse iyo tiimkiisu dagaaladaas oo kale soo abaabulaan tii oo kale unbaa ka dhacaysa iyo khasaarihii iyo mid ka badan mar dambe muuse iyo tiimkiisu dagaaladaas oo kale soo abaabulaan tii oo kale unbaa ka dhacaysa reer SSC-na xuquuqdooda iyo deegaankooda iyo arrimahoodu waa u maamulan yihiin waana u diyaarsan yihiin waxana dhulka kama yaalaan marka dadweynaha reer SSC oo jecel inuu deegaankoodu dhismo inuu deegaankoodu horumaro inuu deegaankoodu geli karo tartan horumar iyo maxaa la yidhaahdaayey tartan dhisme iyo uu geli karo aada u jecel meelay joogaanba waa inay ogaadaan arrintaasi waxay ku xidhan tahay nabadgelyada horumarku nabadgelyu ku xidhan yahay maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo dadka waxtarka ahi waxay ku imanayaan meel xasiloon oo nabadgelyo ah sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qof walba ama ha ahaado qofka caadiga ah ee aan haynin wax mas-uuliyada ama cidda haysa mas-uuliyaday doonto ama mas-uuliyad maamul ama mas-uuliyad dhaqan ama mas-uuliyad maxaa la yidhaahdaayey bareefado gaara ciddii haysa ha ahaatee inay dareemaan amniga iyo nabadgelyada inay xil iyo mas-uuliyad ka saaran tahay in loo hoggaansamo maamulka kala dambaynta ismaqalka inay dowladnimada iyo maamulku inuu ka shaqeeyo deegaanka waana rajaynayaa dadkeennu inay aada ugu baahan yihiin jiilaal baa ku raagay dadkeenna 15-kii sano u dambeeyey oo deegaanada soomaalidu ay dhismayeen oo maamulka iyo kala dambaynta iyo amniga iyo lala qabatimayey deegaankeenna waxaa la odhan karaa 15-kaas sano jiilaal baa ku raagay marka curashada roobka waa in lala jaanqaadaa ilaahay u naxariistee abwaankii jaaca kadiyey cirka intaan baxnaaninayo curashada roobka soo maahay marka curashada si fiican in loola jaanqaado kala dambaynta iyo amniga iyo xasiloonida waa inaynu meel iska dhignaa calaamadaha dib u dhaca qabyaaladda maxaa la dhahaaye reer hebel haddaanu nahayna waxaa doonayno in kala dambaynta iyo nidaamkii la barbar dhigo qabyaalad iyo maxaa la dhahaayey waxyaalaha kale oo dadka la haray calaamadaha dib u dhaca waxaan ugu baaqayaa ganacsatada qurbajoogta aqoonyahanka deegaanka u dhashay inay sida ugu dhaqsaha badan u yimaadaan deegaanka maalgashiyo uga sameeyaan shaqo abuur uga sameeyaan fikradahooda iyo aqoontooda ay ku biiriyaan waxaan maqlaynaa colaadda ay hurinayaan oo ku baaqayaan maamulka Soomaaliland uu hoggaamiyo Muuse Biixi jabkoodii kadib halkan ka gaaray inay soo abaabulayaan dagaal cusub iyo colaad cusub waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo dadka caqliga leh iyo dadka garan kara mashaakilka ka iman kara iyo cawaaqib xumada dagaalada ka iman karaya inay ka qabtaan oo uga digaan isku day dambe oo keena khasaarihii hore mid lamid a iyo mid kasii badan waxaan uga digaynaa Muuse iyo inta la talisa inay mar dambe isku dayaan inay colaad iyo soo abaabulaan dagaal cusub dadka ahlulcaqliga ah oo aan ku malaynayno inay ku badan yihiin deegaanada oo ay culimo leeyihiin oo ay dhaqameed leeyihiin hoggaan dhaqan leeyihiin oo ay aqoonyahan kale leeyihiin oo ganacsato leeyihiin oo dhallinyaro waxbarata ay leeyihiin waxaan rajaynaynaa inay waddada saxda ah cagta saaraan oo ay qabtaan dadka sufahada ah ee waxmagaratada ah ee isu haysta inay dadka u talinayaan ayna ku sii dayn talada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahina inay kala xisaabtamaan wixii khasaare iyo dhibaato dhacday aan rajaynayno dadka deriska waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan deegaanada xuduudda gaarka la leh deegaanada SSC oo ay ka mid yihiin Togdheer oo ay ka mid yihiin ilaa Sanaag qaybihiisa oo ay ka mid yihiin deegaanka xuduudda dhararan waxaan ugu baaqaynaa deris wanaag iyo nabadgelyo dad nala soo xiriirayay xalay iyo goboladaas ka soo jeeda burco iyo yaa waxay ka sheekeynayeen dadka meesha lagu soo ururiyay qaar badan oo kamid ah inay ahaayeen dad aan waxba kale ogeyn oo
حول دقته حوله انتي دافين لو يرمش هر بهل انسان نولش مش اي كغشاي لكن هدي اي مردن بموسى يو تيم كيسو دغالاده سو كلا سو ابابولان تيو كلا با كدعيسا يا خساره يا ميد كبدن فرحه بدن حتى ان هورتا الله ما دام هي اسكو سو لاقني ارينكي دفاعه وعدوكي ديغان كايستاي انو اسكو دوقادني حتى انا ان دوري هي دوبا انو اسنو تاعياشي مشله يمين مكانو بركة على السبعين دولار إن شاء الله هو وحنو يجي للدولار يا شيخ يوسف حبيبي